sida laga soo xigtay qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Midowga Yurub ayaa dhimay lacagtii uu siin jiray ciidamada waddanka Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasi oo wax ka badan 10 sano ka socday gudaha waddanka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa dhimay 166 oo ka mid ah lacagihii uu siin jiray howlgalka lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab ee awoodda ku leh gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana gaaraysa lacag la dhimay ka badan 5.4 bilyan oo doolarka Mareykanka. Lacag dhimista uu sameeyay Midowga Yurub ayaa dhaqan kale doonta sanad maaliyadeedka cusub oo ka bilaabmay doonta bisha Luul ee sanadkani, maadaama ay soo dhawaatay waqtigii loogu talagalay in AMISOM ay guud ahaanba isaga baxdo gudaha waddanka Soomaaliya. Sida qorshe uu yahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa la soo gabagabayn doonaa bisha Diseembar ee sanadkani, iyadoo amniga dalka lagu wareejin doono ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo ay hadda aysan muuqan ifafaale muujinaya arrintaasi, waxaana qorshaha hore shaki ku galiya khubarada dhanka amniga. Ciidamada waddanka Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011 gudaha u galay waddanka Soomaaliya si halkaas uga dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay khatar ku ahaayeen amniga gudaha waddanka Kenya. Ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ayaa inta badan fariisimahooda military ku deegaanada ka arrimiya maamulka goboleedyada Jubbaland, waxaana dowladda Soomaaliya dhowr jeer ku eedeysay Kenya in ciidamadeeda ay faragelin qaban ku hayaan madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa iyaduna dhankeeda ku dhawaaqday isla waqtigaasi inay gudaha u gali doonto waddanka Kenya, waxaana kooxdan suurta gashay inay weerar khasaare geystay ku filiso gudaha waddanka Kenya, iyadoo ku hanjabtay inay si waa doonto intay ciidamada Kenya laga saarayo gudaha waddanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo jaaniba oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Ethiopia, Uganda iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, kuwaasoo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab. Inkasta oo ay haysato arshayaal qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Amsad Alha, wararka telefishinka madaxbannaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenna waa dahabshiil Group.